محل لو واي نن إيناك أنت إيش جورس ذي صدون صنو دولد محمسيات بركة دبكيس أملاطي شن صن إسقابو محل لو واي بخل كيس ديتن أنا أقول الله يا شن يتبان سنة كو جورس ذي كوي اللي بعت سنة أنا قبل أباني جعل لم أباني عيارت جو جو بخل كيس ديتن على الغداء عبد الناصر أنا أقول هذا أنا أقول هذا أنا أقول هذا سنة كو جورس ذي تيتو عنكو يدينا تيتو عنكو يدينا ما تشعين ما تشير الله ذا هرت بس واحد ilaan guri kaligis ma dhiseesid oo gurigaaga gabadh ku iimaanays ma gaajineysid waxa laga rabaa inaa calool islaamiyay afsax ayaga abdunaasir you know ayaga baa hadalkiisa مدى جعشة لكن إلهي وحوه أبور وجدكاك وقريي ما دام وأفر كوبني دابع عدد إنهاد باهيدا قبلها سوء أي كاربان أو جعير آت كفر قريدا حتى إلهي كبقيتا أود دي يفي دريميه دي أيو ما لجعير مقبتمي أو هانتي هستو مالك ميمد وحيتا قفك بلو آذنك هل قفو جعلا دا وانينك قبلو لكن نين أي سن جعلين وحبكو مدرسة كرتو دي جير قلبي جيدا دريمه هذا واحد وجيدا وواحد كوكا بدلنا هرت تاسع عن قارو كلا صار أوكي وأكوسوت مرك إن جعلك كذي جيسا ومانا مرك خوف كمرك أجعشة كو أو أتشكان سنة يدو هرت وحالة هذا دمع درينك أقول دريمه يسوع درينك مرك كفرات كذي ورشيل كذي كو يكوسي ورك وكان الصومال يقول نقول نوح عن أو فهم وين وهاف كان حول بوقت تغني أوكي كان مركي أتقول لدك تقبل أود جورس تو أنك أو يشو أما قبل أيه لتره وو اسبدلا أو رحمة اسكو بدلا در أمي يس معناه هو كبدلا لا لا بدو ده ولا بتجعل كل بقية وكل بحاي يلا قدم أوكي لكن قدم ب وح كل أيه لنا يا مركات غير أيه لتره وح كل أيه لنا يا حروتي waxa kula yeelanay noloshii aad amna ku noolaalahaydeen adiga gabadhii dhexdeysu gar awl adiga gabadha kaliya is dareemay laakiin markii kale noloshii waa lagu la yeelana waxa kula yeelana caruurti waxa kula yeelana faamiliyadi waxa kula yeelana duruufii aad ku hagaajin hadan inta soo waxa la ogeeyay ciiro warka cawd soo gagaab xaraarada ay haysay aniga ma jacayl milyan diidan haye markaa waxaan ka wadaa ninkii ciiro hadda mikrofoonku waa haysta mulu khashado iyo mujaddo tartiibka dhamaasadni dood dulqaad la ina xadgistid markaa jacaylku wuu jiraa laakiin jacaylku wuxuu yahay wax la abuuro sida marka wax abuurto biyaha loogu shubo in loogu shubo hadaan biyaha lagu shubin ee duruufihi kale ee adiga gabadha baahidiini in ku soo kordhay ay ka tabadiyaan oo la waraabin wuu isbedelay jacaylku waa wax la abuuro marka hadaan adinku jacaylka abuuro weyn jacaylku ma jiraa dhinin aad biyi ka daydeen ku socda okay okay nuur ku soo saabax mud ku saabax ninka ana ku socda عبد الرحمن سؤال جوابك صور جدا رواي ناسي أنا بصعها هاي أنا هدي أقول ستة وحشت الماك والغاب سنة وحاس وحابيني هول الدنيا ينول هدي بوحا إنجليزكو عصلامو true love never mind جعلك ربط مدى ماذا صحيح هدي بو جعلك سافي مصفى سيا مدى ماذا تاسو حانو عدين كرتو madaxweyne obama u soo caalamka xukumay naagtiisa jacaylay ilmi soomaaliyeena jacaylkiis waa muuqday ha wax kala diban mal hatta waxa u qirtay mi afay goores sida jacayl mi tu sharafe infanti absolute ma sha Allah tabaarakallah wariga amus warkiina ma jacaylka soomaalida jacaylka soomaalida ee jacaylka carabta yaalo kaasa buse damba ki ugu badan 24 bilood way ki kalan tomi lama bilood macneed sana le way xana fi bii hada ka dayda ka waraadi talaalka warko ku soo wada marka ayu ku soo waxa keenayo yaa xana jindool lab isku maleey haa rumb way wax jirb way noor thank you
marka jaceel maxaa la wabiga disba gurboos maxaa la waraabaya biiba malfe wadaanta maxay soo qaaday exactly marka hadii aragtid qof jaceyl ma jiro ku dhaho waxaway waxaa ka maqan maxaa la nooc min alxiniya ka maqan qalbi mal meetwe qalbigiis nusa ka dhinti salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ani ani hadaa gudiyay nurto maale hadaa gudiyay nuro dalka waxa leh 20 maxaa leh dhalinyartaaneed hadda oo gadaashayna soo baxayna leh markii aad dhahayo adiga tiinta hadii wax isku haysto meesha oo jacayl waxaan xaqo waayay degis hal mar degis qalbiga bini aadanka hal habuwa hadla oo hadlo siinaan ila idinka dhan maskaxda bini aadanka waa weyn tahay waxa la kala saaraa marka qalbiga iyo maxallaha iyo maskaxda maskaxdaada wax walba waa qaabili kartaa laakiin qalbigaada hal shay uu qaabilaa okay adiga waxa waaye maxalle jacaylkaada hore adi fiiri hal qafoodaa barinaysaa qoftaasitiya kalsooni nahay aa qablanaysaa haddii oo adiga maxaa la dhahay oo aragtid qoftaasit qof fiican ina ay tahay weligaad maga maarmaysid maraa dhiciysaa waa isdulmihaysin maskal maraa dhiciysaa waa iswaanaysin ya qoftaasit jacaylka oo qofkaasiti a qabtaawgeeda iyo adiga maskaxdaada iyo jirkaada iyo shahwadaada awgeeda oo qolofka u baahan yahay oo adigana baahi ku haysa awgeeda aa u sabraysaa naag kale horta maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay iska hadal oo hadlaysan war maharaana loo hadlaa sax horta jacaylka waa jiraa laakiin dalalka horumaray loo ka dhaqan galay absolute kan soomaaliya marka aan usoo degnaa anaga maadaama soomaaliya nahay waa sjjwaa isqalqalocisay waxaa kusoo gebagabeene jaceylka soomaalida maxaa haysataa runta anaa ku raacsan qabada sababta waxay tahay gabadha iscalmateen markay arrimihiina dhammaysatiin ilaan marka hore inkaa isbarateen waqtiga isgeliseen waaya isku hurteen waa waxa waaye calooshiina isku soo bandhigteen waxa waaye wax kasta oo wanaaga isku soo sheegteen dad aan sheekadiin waxba ka ogeen hadhow la hoosgeynaaigaaryow ana xaanjadin saxiix adduun weyna waa kasoocihey tiktoka anaa saxiixay ciwad sheekada ay ugu socotahay ardaangadan cunaga shib dhashiino marka waxaa codsanaa intaan ka dhammaysanaya in xoogaa lii dulqaato marka soomaalida haddiiba aadan jeebkaaga waxba ku heynin waxawaaye jaceyl ma kuu furna gabaygaas uu kaa xiran yahay maxaa yeelay gabadha soomaaliyeed marka arrimihiina dhammaadaan dad arrimihiina wax koogeynaa hadhoodii la hoosgeynaa waxay noqonayaan inaad lacag ku bixisid ilaa 10,000 gaaraysa markii laysku daro wax dhan waxaana laga yaabaa adi inaad jaceyl ku haayo ilaahayna kula ogyahay meela u laawatid oo lacag iyo dhaqaalena uusan jirin gabadheena soomaalidana ogtihiin gabadh dhinacidkaa caawinaysa ma ahan oo ayadana dhinaceed wax kasoo abaabulaysa ma ahan oo ku dheesaanintaan waakaada jaceylka lagu sheegaa dunidu waxay ku hormartay gabadha iyo wiilka dhanka waalidkana dhaqaale ma ka sugayaan ayna isdalalkaan hormar dalalkaan anaga joogna le maho maska dalal kale wa qofiri dhegeyso dadka soomaaliyeed maxay ninka iyo naagta
laga markii laga bilaabo fiiriyad dowlad maxamed siyaad bar markay dhamaatay kadibkiis maxaa loo waayay nin iyo naag inta isguursaday 30 sano dowlad maxamed siyaad bar kadibkiis ama 25 sano isqabo maxaa loo waayay 180 anaa kula hadlay 15 sano ku guursaday 22 sano qaba baani jacayl dhan u baani ayar joojo 180 aan lagu dhaayo abdinaasir anaa kula hadlay 30 sano ku guursaday mid kale tiitu waxaan ku idina ma jacayl ma jiraa leedahay horta masa waxaan ka hadlaysaa durfa u kala dhamay aan dhamay waxaan ka hadalnaa duruufaha jacaylka ka hor imaan karo oo laga yaabo inay culays ku noqdaan balse waxaad leedahay jacayl ma jiro horta warka kala saarnaa aniga jacaylka waa jiraan ku dhahay laakiin iskiin soomaalidu wuxuu ku soo dhamaadaa maxaa haysataa ilaan guri keligiis ma dhiseysid oo gurigaaga gabadh ku imaanaysa ma hagaajinaysid waxaa lagaa rabaa inaa calool islaami